kulanti wacan saaxiibiyal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida waa labada bisha 12aad sanad 2019 qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah xogta kulan xasaasi ah oo dhaxmaray Sheikh Sharif iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo waxyaabaha sida aadka ah looga dooday ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa Soomaaliland oo war cusub ka soo saartay heshiiska saddex geesoodka Ethiopia Eritrea iyo Soomaaliya iyo go'aan la yaab leh oo ay ka qaadatay qeyre iyo mursal oo diiday qorshaha farmaajo ee doorashada 2022-ka Hassan Sheikh Maxamuud oo shaaciye Qatar ka soo socota maamulka galmudug xeer ilaaliyaha cusub ee Soomaaliya oo Muqdisho ka yiri wax baa la igu tuunsanaa hadaba waa maxay waxyaabaha lagu tuunsan yahay xeer ilaaliyaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne farmaajo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sidoo kale Puntland oo dalacsiisay sargaal la nool cudurka HIV AIDS oo ay qaadsiisay xaaskiisa intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan aynu ku horeynay hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo ay weheliyaan xubna ka tirsan madasha ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto sida lagu sheegay qoraal ay Twitter-ka soo dhigtay safaaradda Mareykanka labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya waxaana isku raaceen in dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada iyo mucaaradka ay si wada jira uga shaqeeyaan wanaagga Soomaaliya safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay inay dhiirigelinaysa sii wadida wada shaqeynta iyo iskaashiga u dhexeeya dhammaan qaybaha kala duwan oo ay quseyso siyaasadda Soomaaliya si loo abuuro jawi deggan oo suuragelin kara qabashada doorasho xor xalaala kuna dhacdo waqtigeeda dhinaca kalena Sheikh Sharif ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook ku yiri waxaan xarunta safaaradda Mareykanka ee Muqdisho kula kulannay danjire Donald Yamamoto aan ka wada hadalnay xaaladda guud ee dalka iyo aragtida madasha xisbiyada qaran ee geedi socodka 2020-2021 qoraalka ayaa intaasi ku dareeya waxaan uga mahadcelinay taageerada ay siiyaan Soomaaliya iyadoo aan aakhirkiina isku waafaqnay ahmiyadda ay leedahay qabsoomidda doorasho hufan oo ay ku heshiiyaan saamilayda siyaasadda sida dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda dalka. Sheikh Sharif ayaa dhinaca kale safiirka u gudbiyay mowqifka madasha xisbiyada qaran ee ku aadan doorashada Soomaaliya ee 2022-ka. Waxaan kaloo la wadaagnay in marnaba aanan raali ka ahayn dib u dhac iyo waqti kordhin loo sameeyo dowladda oo ay waajib tahay in doorasho la aado ayuu Shariifka ku yiri qoraalkiisa safiirka Mareykanka ayaa la aaminsan yahay inuu siyaasad ahaan taageersan yahay madaxweyne farmaajo taasoo sahashay inta badan beesha caalamka ay ka aamuso xadgudubyada joogtada ee dowladda farmaajo ay ku hayso shacab iyo maamul goboleedyada dalka ka dhisan dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliland ee hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa mar kale ka hadashay xidhiirkeeda kala dhexeeya Ethiopia iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya Soomaaliland ayaa mar kale ku celisay in xidhiirka Ethiopia uusan waxba iska bedelin iyadoo ka dhawaajisay in wax muhiima oo saameyn ku yeelan kara xidhiirkooda aysan ilaa iyo hadda u muuqan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo la hadlay wargeyska The Reporter oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia isagoona meesha ka saaray walaaca ay hore u muujiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulkooda wasiir Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Ethiopia ay ku soo wargelisay in dhaqso u soo magacaabi doono qunsulka Ethiopia ee Hargeysa kaasoo jagadiisa ay bannaan tahay muddo dhowr bilood ah waxaanu wadaagnaa xuduud laakiin weli ma aragna wax sida muhiim ah oo saameynaya xidhiidhka iyaga qotada dheer Soomaaliland ma aaminsana in Ethiopia dhinac marti ayuu yiri wasiir Yaasiin Faratoon wuxuuna intaasi ku daray waxba kama qabno heshiiska saddex geesoodka ee Ethiopia ay la saxiixatay Soomaaliya iyo Eritrea oo mana yeedhayno in Ethiopia iyo Soomaaliya la yeelato xidhiidho wanaagsan ama inaanay la yeelan waxaana xidhiidh wanaagsan oo dhinac walba la leenahay Ethiopia kamana cabsan in heshiiska saddex geesoodka ah warbaahintu waxay bidaaminaysaa in banaanshiyaha jagada qunsulka guud ee Ethiopia uu fadhiyay Soomaaliland ay sababtiisa arrintan la xidhiidho waxaana doonaynaa inaan hoosta ka xariiqnay in xidhiidhka iyaga diblomaasiyadeed mid adag waxaana loo sheegay in diblomaasi dhaqso loo soo magacaabi doono arrintan waxaanu kaga wada xidhiidhnay diblomaasi ahaan iyo dariiqii kale ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay wasiir Faradoon oo ka hadlayay xiriirka Soomaaliland iyo Ethiopia ka dhexeeya
جيس كلنا سقط دحيها بينك يا أربعة ذي تضبات كهرة وحكل حساسية في الصومالية كويا شيء مدحوينها الصومالية محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء الصومالية حسن علي قيره يقدم يها قلها شعبك محمد مرسل شق عبد الرحمن كلن كواهاكي أجو أتكاي دعوائيه دم بيسلام مركانا كلن كان واهاكي أجو أتكاي دعوائيه دم بيسلام مركانا دحمره جامياشن أي سلك كوه يدور شذا سومالي إدبا يا قدا سنة كلابدو كوني لباتنكا سيدا إلا وريد لغو كالسون يهي أشيغين ورباهين تا مدحويناها سومالي أي أويري لبادن مسولو حاونا قدومي مرسل كور جليي إن إيسان فيلا سومالي أقبالي كرين شرعيغا دورشوين كوي دياريين قدقو غلاها شعبك شرعيغا دورشوين كا فرماجا يا كسور جيسين مدحويناها يدورتان لبادا بارلمان إي سومالي سيدا كوعد قدب كسي shada soo socota madaxweynaha ku iimaan doona doorashada dadweyne gudoomiye mursal ayaa u sheegay farmaajo inuusan sidaasi qabin dastuurka isla markaana talooyin ay soo ururiyeen ee mucaaradka imaamul goboleedyada ay diideen in lagu jabiyo dastuurka suurtagalna ahayn in doorasho qof iyo cod la qabto sidoo kale qeyre ayaa taageeray gudoomiyaha golaha shacabka isagoo madaxweynaha u sheegay in adduunyada iyo Soomaalida intaba ka aqbali karin doorasho qof iyo cod marka loo eego xaaladda Soomaaliya sidaasna uusan dastuurka dhigeyn dhinaca kale waxaa la sheegayaa in isku fahmi waayeen kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ka hor inta uusan madaxweynaha u bixin dalka Ethiopia lamana oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee dhinacyada ka dhex bilowday madaxweyne farmaajo ayaa doonaya inaysan xilliwaana dooran madaxweynaha xiga isagoo rumaysan in hadii sidaasi ay dhacdo aan la dooran doonin maadaama beesha caalamka goobjoog ka noqonayso oo uusan wax ku shubashaa sameyn karin doorasho qof iyo cod kama dhici karto Soomaaliya xaaladda jirta hase yeeshee madaxweynaha ayaa doonaya in shacab dhowr kun meel la isugu keeno oo ay matalaan Soomaalida oo dhan sida lagu doortay madaxweynaha wuxuu rumaysan yahay in hadii ay sidaasi dhacdo uu awoodi karo in taageerayaasha si uu soo ururiyo oo ay iyaga codayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u waramayay TV-ga Shabeelle ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arinta maamulo sameynta ee galmudug Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeen ka digay dhibaato horle oo ka dhalatay ciidamada kala duwan ee dawladda Soomaaliya ku daabulayso gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu tilmaamay hadii aan si fiican loo maareyn arinta galmudug ay dhici karto qatar xoog leh oo ka darantii koonfur galbeed sidoo uu hadalka u dhigay wallahi galmudug hadii aan si fiican loo maareyn qatar xoog leh oo tii koonfur galbeed ka daran ayaa ka soo socota oo ah in la isdilo ayuu yiri Xasan Sheekh dhinaca kale waxa uu madaxweynihii hore ee dalka ka hadlay khilaafka dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada kaas oo saameeyay xiriirka labada dhinac Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyay dawladda hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inaysan sidii la rabay u maamulin nidaamka federaalka ee uu dalka qaatay isla markaana ay dib u dhigtay sida nidaamka federaalka ee dastuurka Soomaaliyeed uu qorayo umada Soomaaliyeed ay ku heshiisay ee aan anagu u dareenay in la dhaqangeliyo ee aan wax ku bilownay ee meel aan soo gaarsiinay anaga ra'yigayga waxa weeye dawladdan sidii la rabay uma maamulin siima horumarin siima qurxin bal dib ayay u dhigtay ayuu yiri mar kale madaxweynihii hore ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan meel xun u maraya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dawladda ee maamul goboleedyada gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland dhinaca kalena waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyay garyaqaan Suleyman Maxamed Maxamuud oo dhawaan loo magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa warbaahinta afka dawladda Soomaaliya ayuuna la hadlay waxa uu sheegay garyaqaan Suleyman inuu ka mahadcelinayo doorashada madaxweyne Farmaajo uu igmaday xilkan culus ee xeer ilaaliyaha qaranka waa xil culus dhalinyarada iyo xilalka culus ee loo magacaabo ayayna qayb ka tahay waxaana isna u mahadcelinaya gudoomiyaha maxkamadda sare baasho oo shaqo badan qabtay waxba la igu tuunsanaa oo keentay in xilkan la ii magacaabo maadaama aan wax bedeli kara ayuu yiri garyaqaan Suleyman waxa uu muujiyey kalsoonida xilkan iyo shaqo yaqaan inuu yahay kana soo bixi kara isla markaana dalbaday in lala shaqeeyo si hawsha ay u noqoto mid dalka loogu wada adeego
dhinaca kalena digreeto kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ahna kusimaha madaxweynaha ayaa gaashaanle loogu dalacsiiyey Bashiir Cismaan Cawad oo horey u ahaa kabtan. Bashiir oo ah taliyaha kontaroolka galbeed ee magaalada Garowe ayaa dhiirigeliyey dadka la nool cudurka HIV-ga oo bulshada dhexdeeda badanaa kala kulma takoor. Waxaan maqli jiray berigii hore dadka oo faquuqa qofba qofka qaaxada beriye kadib waxaa caddaatay inaana waxba ahayn HIV-guna waa sidaasi. Waxaan idiin sheegayaa in qofka faquuqaya inuu u aqoonsan doono inuu yahay dembiile, go'aanna waan ka soo saaraynaa kan dowlad ahaan. Waxaan farayaa hay-adda BAK inay caawiyaan qof kasta oo aan awoodin dawada inuu qaato. Waxaan dhowaan soo saaraynaa xeerka lagu dhaqi doono xanuunkan. Waxaana farayaa cid kasta oo shaqo ku leh inay ka shaqeeyaan xuquuqda dadka qaba xanuunkan, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Puntland aana kusimaha madaxweyne mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaasha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay kartidiisa, aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa ciidannimo, wuxuu xeeriyey kow, waxaa dhamme Bashiir Cismaan Cawad loo dalacsiiyey darajada gaashaanle. Dhamme Bashiir Cismaan Cawad ayaa sidoo kale taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe, waxaana cudurka HIV-ga ku riday xaaskiisa. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan warkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.